runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa halkan aan idinku casumo villa soomaaliya oo cashadan sharafta leh aad aqbashaan. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa aqbalaad aad aqbasheen. Runtii waad la socotaan dowladnimadan Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, artay ka soo bilaabatay, iyo leadershipka hoggaanka hoggaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka waalaheena ay reer Jabuuti runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtigay geliyeen inay Soomaaliya ay dib xaggeeda ugu istaagto. Dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay, hadda meeshaan marayno 2019 sano kadib, waxaan isleeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah. Inkastoo ay caqabado badan na haystaan, khaasatan dhanka amniga oo aan la dagaalamayno cadow aynan arkayn oo la yiraahdo Al-Shabaab oo xiriir dheer la leh Al-Qaacida, runtii waxay geysteen burbur aad iyo aad u weyn. Laakiin waxay u egtahay inaan guulaysanayno insha Allah, bacdama aan reform ku sameynay ciidanka qalabka sida, bacdama aan siinay tababaro iyo qalabkii u baahnaayeen, bacdama aan niyadoodii iyo moralkoodii aan kor u qaadnay, iyadoo ay dhankaasi ay wax ka socdaan, yaan haddana uma fadhinno amniga keliya, dhinacyo badan yaan waxaan ka sameynay horumar, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay xiriirka dibadda iyo hadday tahay xiriirkeena runtii wada shaqeynteena gudaha ah oo ahayd wixii nalagu doortay oo aan ku kaambeyn garanay oo aan niri waxaan keenaynaa xasilooni siyaasadeed oo gudaheena ah oo ay ka bilaabato dowladda dhexdeeda. Saad ogtihiin dowladdan hadda waxay ku socotaa 3 sano oo aan iskhilaaf lahayn, waa taariikh cusub. Maxaa yeelay markii isbeddel dhaco, idinku waad ogtihiin dee Jabuuti waxa weeye dal stable ah oo la aamini karo oo maalgashi badan ku socdo. Waxa taas keenayna waxay tahay waxa weeye stability, political stability. Markii la arkayo dowladdu inay degan tahay oo maxaan ku raaxdaa ay xasiloon tahay oo aysan isbeddel joogta aysan lahayn, ciddii maalgashanaysa way ogtahay waxay maalgashanayso, ciddii xiriir la sameynaysa way ogtahay inuu systemkan jirayo. Laakiin haddii sanad walbaba uu isbeddel yimaado oo wasiirkii 6 biloodba markii uu wax firfiriyo waxba baran, maxaa yeelay dowladnimu 6 bilood iyo 1 sano iyo 2 sano iyo laguma barto, mudday qaadataa. Markii wasiirkii uu joogo 6 bilood oo ay ku bilaabato maxaa la yidhaahdaa turmoil ay ku bilaabato la bedelo, haddana 6 bilood kale la keeno ama 1 sano kale la keeno dowlad kale, cid ku imaanaysa iyo cid ku aaminaysa iyo cid wax kula qabsanaysa ma jirto. Maxaa yeelay stability ma haysatid. Waxaan ku guuleysanay in dowladda dhexe stability yeelato. Waxaan u soconay in dowlad goboleedyada naftigooda aan gaarno oo dalka oo dhan uu galo political stability. Iyadana insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo waa gaarinaa, haduu Ilaahay yiraahdo waa gaarinaa. Marka hore waa inaad ka bilaawdo gudahaaga. Markii gudahaaga aad keento xasilooni siyaasadeed oo aad ku darto dowlad wanaag, waxaa gaari kartaa marka dowlad goboleedyadii marka inaad xiriir fiican la yeelato, wada shaqeyn fiican lala yeesho, iyaguna qayb ay ka noqdaan xasiloonida. Intaas waxaa dheer iyada naftigeeda dowladaha dariska oo muhiim u ah runtii horumarkeena qayb ka ah, waan u baahanahay iyaga naftigooda inaan ka helno xasilooni siyaasadeed. Jabuuti ugu horreysa oo waalaheena ah oo aan mar walba isku mowqif nahay, aan mar walba is ognahay, oo si kastaan u tashanno calaaqaadkeennu hadda waa calaaqaad walaal weyn. Waxaan rajaynaynaa mar walbana inaad noo timaadaan sidaan oo kale iyo idinkoo ka badan. Waalkeen Ismaaciil Cumar Geelle naga gaarsiiya salaam wanaagsan iyo muxubo naga gaarsiiya. Waan u tacsiyeynaynaa Allah u naxariisto sacad geeridii ku timid naxdinta lahayd. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa samri iimaan inuu ka siiyo faamilka, caailada iyo guud ahaan
dadka reer Jabuuti dadka reer Jabuuti naga garsiya salaam naga garsiya maxan ku raaxdaa salaam waaltiin naga garsiya insha Allah duulaa ilaahay raadana saasay noo tahay wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.